بسم الله الرحمن الرحيم كلنتو عنا وناكسن داوديال كسو لواد ووركا كوباني تي فيغا صمالي كيبلو دين كغاي معنا يا حرونتو كله همقال دا مقدشو قرمدا ميدوبا ايا ولا عكامو جيساي دور الشدا جبلان ورقدنا وحايو ديرتي قدقة دور الشدا امام مكاسي وكيلكا قرمدا ميدوبا ايا صمالي جامي سوانا يا كدل بدي قدقة دور الشدا جبلان ان اي فليان دمان قد بدي اي كدل بدين بيش عالم كتاسيو عن الفلين قار كمي داها قد بداسي warqadu u diray gudoomiyaha gudiga doorashada Jubaland Xamse Cabdi Barre ergeyga gaarka ee qaramada midoobe ayaa ugu horeyntii loogaga mahadceliyay gudiga go'aanka ay saddexda maalmood dib ugu dhigeen doorashada madaxweynaha James Swan ayaa warqadiisa ugu sheegay Xamse in isbeddelka gudigaasi ay sameeyeen aysan wali buuxin tallaabooyinkii beesha caalamka ay codsatay in la qaado si loogu kalsoonaado hannaanka doorashada Jubaland warqadii 8 Agoosto ee aan ku soo diray aniga oo wakiil ka ah saaxiibada Soomaaliya ee caalamka waxaan kugu adkeynaynaa muhiimadda hannaanka doorashada oo cad oo la isku raacsan yahay isla markaana la isku halleyn karo si loo helo taageerada dadka Jubaland oo dhan taasi oo horseedi karta midnimada bulshada Jubaland ayuu ku qoray qoraalkiisa wakiilka qaramada midoobe ayaa ku xusay qoraalkiisa in hadii aanan la qaadin tallaabooyinka ay codsatay beesha caalamka aysan taageeri doonin natiijada hannaanka doorashada Jubaland gudiga doorashada hadii uusan wax ka qaban walaacyada muhiimka ah ay qabaan dhinacyada ay quseyso arintaasi waxaa jirta halis aan natiijada hannaanka doorashada uusan heli doonin taageeri buuxda ee lagama maarmaanka ah in la joogteeyo xasiloonida iyo nabadda Jubaland ayuu sii raaciyay hase yeeshee qoraalka loo diray gudoomiyaha gudiga doorashada Jubaland ayaan la xusin mowqifka ay beesha caalamka ka qabaan doorashada iska soo horjeeda ee shalay lagu doortay labada gudoomiye ee baarlamaan ee maamulka Jubaland ciidamada dowladda ayaa saakay waxay hawlgallo ka wadaan gobolka Shabeelaha Hoose ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay waxa ay dhaqdhaqaaqii ciidan ka wadaan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose gaar ahaan deegaanka Torotoro iyo degmada Awdhigle ee gobolka Shabeelaha Hoose oo dhawaan ay ciidamada dowladda la wareegeen saraakiisha ciidamadaasi hoggaaminaysa ayaa shalay waxa ay sheegeen in ay ku wajahan yihiin deegaan kale oo ka tirsan gobolka Shabeelaha Hoose waxaana dadka ku sugan deegaanka Torotoro ay sheegeen in saakay ciidamada ay wadaan dhaqdhaqaaqii ciidan gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose Ibrahim Aden Cali Najah ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay hawlgalka ka fuliyeen deegaanada Torotoro iyo tuulooyin ku dhow si ay ciidamada ula wareegaan dhinaca kale ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa danab ayaa saakay waxa ay hawlgal iyo dhaqdhaqaaqii ciidan ka wadaan duleedka degmada Awdhigle oo toddobaadkii hore Al-Shabaab ay ku soo qaadeen weerar qaraaxyo ku bilaawday wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in badi dadkii ku nool degmada Awdhigle ay bilaabeen in ay halkaasi isaga barakacaan iyagoo ka cabsi qaba in dushooda ay ku wada dagaalamaan ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab qayb ka mid ah ergada ka qayb galaysa shirka dib u heshiisiinta galmudug oo diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho waxaa saacadihii la soo dhaafay magaalada Dhuusamareeb gaar ee qaar ka mid ah ergada ka qayb galaysa shir weynaha dib u heshiisiinta galmudug iyadoo qayb ka mid ah ergadaasi diyaarad looga qaaday magaalada Muqdisho laba diyaaradood oo shalay ka baxday magaalada Muqdisho ayaa ergooyinka ka dejisay magaalada Dhuusamareeb halkaas oo ay ku soo dhaweeyeen xubnaha gudiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta ergada ayaa waxaa hoggaaminayay odayaal caanka ah magaalada Muqdisho dhinaca kale ergooyinka kale oo ka yimid deegaanka ka tirsan galmudug ayaa safar dhinaca dhulka ah ku gaaray magaalada Dhuusamareeb shirweynaha dib u heshiisiinta galmudug ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo magaalada Dhuusamareeb iyadoo uu u socdo diyaar garow la xiriira shirkaasi waxaana tirada ergooyinka ka qayb galaya shirkaasi ay gaarayaan ilaa iyo 300 guud ahaan daawadayaal inta ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii koobnaa ayaad ka daawanaysaan TV-ga Somali Cable inta warka xiga aan ku kulmi doono xaydin kaga tagaynaa sida ay nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu